qisay aro aad iyo aad u cajaayib badan. Qisooyin badan baan halkan ku hayaa, laakiin waqtigaa hadda igu ururinaya waan soo koobaya hal qisaan idinku soo khatimaya. Qisadaas waxay ku saabsan tahay nin taabici ah oo la odhan jiray Saalim binu Cabdillaahi binu Cumar, sheekh weyn buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa toddobada nin ee Madiina fadhiya ee cilmiga diinta wax laga weydiiyo, taabici buu ahaa. Waxaa dhalay Cabdillaahi binu Cumar binu Khataab ayaa dhalay, caalim weyn buu ahaa, diinta wax laga weydiiyo, toddobada ka sheegan Madiina waqtiga, taabiciyiinta ayuu ahaa, culamaa Almadiina Almunawara. Wuxuu yimi xajka, Saalim binu Cabdillaahi binu Cumar xajku yimi, xaramka ayuu yimi. Sheekha markay sawirayaan, adduunyadu way silcisay, laba go'oo yaryar oo aad iyo aad iyo aad isooga daciifa buu xidhan yahay, kaba karkaran buu xidhan yahay, oo xagga xusullada ugu jira wax kaloo saarani ma jiraan. Wuu dawaafay marka. Toddobadii dawaafka markuu dhammaystay ee acmaashii soo dhammaystay buu kacbada agteeda iska fadhiistay, isagoo aad iyo aad Ilaahay u baryaya. Waxaa soo galay masaajidkii xaramka Hishaam binu Cabdilmalik oo ah amiir lmu'miniina fi hada alqarn. Hishaam binu Cabdilmalik oo waktigaa amiir lmu'miniinka muslimiinta oo dhan ah ba xaramka yimiisna uu dawaafayaa, isna ree Madiinu ahaan jiray. Sheekhana way is yaqaaneen oo dhallaannimadoodii bay soo wada barbaareen, aqoontiisi iyo karaamadiisi iyo cilmigiisana waa garanayaa. Ninkan Hishaam binu Cabdilmalik waxaa daba agoogaya khalqi Ilaahay oo dhan, dadkii gobollada kale ka yimi ee gaadhi kari waaye hadduu halkuu ku nool yahay. Waa nin walbaaba fayl yar iyo ujeeddo yar inuu ka dhammaysto ayuu doonayaa intaa uu xaramka joogo. Intaa uu xaramka jooga waa la wada hareero ordayaa, dadki way daba ogaamayaan Hishaam binu Cabdilmalik waa boqorkii muslimiinta oo dhan. Markii uu isaguna camalkii dhammaystay, dadku ay daba yaacaanoo nin walbaaba uu doonaya inuu dantiisa ka dhammaysto, ayaa wuxuu isha ku dhuftay Saalim binu Cabdillaahi binu Cumar oo ha meel halkaasa kelidii alluuban oon bini aadmi ag joogaaba jira. Duruufta ka muuqatana aad yaabto, waana is yaqaaneen, waana dadka laga ducaysto de caalim weyn weeye. Intuu dadkii oo dhan iska reebay ayuu sheekhi u tegey. Sheekhu markaa qur-aan buu akhrisanaya, caalamka uma joogo, salaamu calaykum kama radiin uma maqlayaba, wuu iska ag fadhiistay marka. Bal intuu isagu maxaan ku dhaa uu ka soo noqonayo yacni dawaafka caalamka ruuxaaniyaadka uu ku jiro, markuu sheekhu qur-aankii khatimay ee uu indhaha kala qaaday ayuu arkay boqorkii islaamka hor fadhiya Hishaam binu Cabdilmalik. Salaamu calaykum. Rasuulu calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la iskacan qaaday, waa raggii siqaanooda isla soo koray. Wuxuu arkay ninkii boqorka ahaa duruufta sheekha ka muuqata. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Saalim, nacam, ta muddo dheer waa kala maqnay, waa kow xaaladaadana waan ka warrayaa, duruuftaadana waan ogahay. Waxaan rabaa maanta haddii Ilaahay igu kaasimay inaad wax i weydiisato, maadaama aad garanayso boqorkii islaamka aan ahay, wax i weydiiso. Maxaan kuu qabtaa? Maxaan kuu taraa? Waxaad odhan lahayd adigu. Wuxuu yidhi, alaa tastaxyi min Allah, miyaanad Ilaahay ka xishoonaynin? أسألُ في بيت الله لغير الله، مرما أنا قرية إلهي جوجا، وأن ابن آدمي وحوي ديستا، سيقول تعي، يا مرتي أهاي، يا قرية سي جوجا، ورمي أنا حرم كي إلهي جوجين، ماشي وقش رفض ابن إدمان جوجا، ما حانو يبي، أن أسأل الله تبارك، قصدي أن مدينة وقصة أكعي، أن هاو كرو يبي، برجع إلى أنت قاعد يمشي أنا سولو قايل، ما حان كراشني أفرت أبو قولي كنتم كيلومتر. waxay ahayd inaan Ilaahay weydiisto, ma anoo gurigii Ilaahay joogo marti Ilaahay u ah
baa intaan weelqaa ka qarafaystaayo inta la ii soo wado maxaan ku dhaa casuumadda baan guryaha ku xigaya alla wax siiyayla hadduu nin kuu yimaado adigoo hantile oo gurigaaga uu fadhiyo oo intaad u soo wado intuu sal fududaada uu baxo oo meelaha soo qarafaysto maxaad u arki lahayd wax liita soo maa wuxuu ui waryaahe hishaam aas'alu fii bayti illaahi ligayri illaah ma ilaahay gurigiisii baan joogaa oon marti waaye miyaan cid kala baryaa marma dhacaysaa kuwaa ku daba agugay haddaad waxu qabanayso dad kuwaa waxu tara anu halkan cidna waxba kuma weydiisto wuu khajilay iskaga tegay boqorkii ma fogaanine meel halkaasa buu fadhiistay wuxuu fiirinayaa markuu masaajidka ka baxa sheekhu wuu xujeeyey markii hore soomaa bal waayo kolley sheekhu waxu buu ku weydiisan doonaa masaajidka ay iskala baxdaan ayuu qorshaystay markii masaajidka laga baxa uu ka baxay sheekhu ayuu ka daba cararay hishaam baa ka daba cararaya markaasuu sheekhii soo qabtay markaasuu yihi saalim waadi xujeysay masaajidka waan ka soo baxnay wixii weydiiso markaasaa wuxuu ku yidhi amin shani dunyaa amin shani alaakhira xaalad adduunyaa wax kaa baryaa mise xaalad adduunyo mise xaalad aakhiro hishaam wuxuu yidhi da-da aan aakhira waxba kama hayo aakhira waxba kuma lihi adduunyada wax iga weydiiso markaasuu yidhi hishaamow adduunyada aad i leedahay i weydiiso ilaaha abuuray weligay ma weydiisan adduunyo weligay ilaahay ma baryin adduunyo haddii aan baryo inay fasaahaad ila soo gelayso ayaan garanayaa adduunyo weligay ilaahay abuurayba ma weydiisan aakhirana waxba igama tari kartide niwahay lugoyna danahaaga raaca buu ku yidhi sideebu marka sheekhii ku ambabixiyay.